magaalada qurac joome 4 gaari oo waaweyn oo xamuul ah oo qafilad butan laba yahayn tan waa 4 xamuul ah 4 xamuul ah weyn oo ma koonfur galbeed gaad markii koonfur galbeed ila ma hayne gaadatay hey ila ma shaqo si markaa ila ma inay gaadatay hey waxa la wuxuu ma darayn way gaadatay bidlan mid bay gaadatay midna bilaash baa lagu daray waxa tir qoriyaha way gaatay khasaasta loo khasaasna waa loo soo bisbal la qolada marka ma soo bisay suujita qoriyaha mise qoliyahan ila ma hayna shilinka bixiyeen hey koonfur galbeed meel dhaqaale soo saar la ma ah hey dawladda federaalkiina waa yahan intii yar admin u soo deynin koonfur galbeed waxay uun hadda een kuwta wati leedahay waa uun si ilaahay xaalkeeda og yahay waa dekedna ma laho dekeda hadda de baraawe dawladda federaalka iyo haysata dekad marka sida Puntland madax banaan oo garacad iyo boosaasi iyo hebel iyo hebel la dhig kara ma ah maamul caalamka u toortay wax oo xiriir iyo galaangal carabaha u soo qaraab tagay ilaa imaaraadka ilaa imaaraadka iyo dhulkaas yar ordi karana ma aha xiriirkeeda ajnabi ee shisheeye waa Ethiopia Ethiopia ka dhamaa ku bilowdaa kuna dhamaada turjumayaan waxay ka turjumayaan aragti gaabni iyo nacayb ee dhalinyarada Hargeysa joogta ee waxa ay odayaasha Soomaaliya inta haysta baa dadka qaar u daray ha gorowey ku waxinta ma ha hey Ahmed baa yixiga ha een Hargeysa ku jooga dadka nacaybka ay ku ridayaan oo kale yaa deetana maamulka koonfur galbeed oo dhalinyarada iyo ciidanka nacayb ugu ridayaan nacaybka lagu ridayaan waxa weeyaan askarigani wuxuu noloshiisa ka helaa meesha madaxtooyadu shaqeynayo madaxweynahaasi haddii uu meesha ka baxo waxaa la tusayaa inay ka noloshiisi soo dhamaatay sida daraadeed inuu ama dhinto ama madaxweynaha meesha ku hayo ku difaaco yaa wiilkan la kala dooransiinayaa oo irsaaqadiisii oo dhamma inay dhamaatay ahaanba la tusayaa ku soo dhawow royal oo guryaha naasan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waraas qabow royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodi weeyaan halka lagu hodme hooy laga helaa iyadoo heer sareeyso ragna soo hanaashay waa royal shirkadda ismaha royal modern homes waxay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhiseysaa xaafadda backlands ee magaalada nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto masaajidkii gymkii supermarketkii goobti dabaasha dugsiyadii quraanka iyo madarsadii bakinada gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxa faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada shada ka muuqda assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xog waran barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadalo ogolaada inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa mar kale Ethiopia qayb ka mid ah Soomaaliya ayay gawaadhi hub aha galisay waa halkee meeqa gaadhi weeye hub inta leeg bay wadaan khatar inta leeg bay Soomaali arintani ku tahay arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu eebaha wadalo ogolaado iyadoo horey aad u ogeydeen inaa idin la wadaagnay dadkuna in badan oo ka mid ah ay ka dhiragsan yihiin oo ay og yihiin in qayb ka mid ah Soomaaliya ay sacad hub u galisay wax ka mid ah Bhutan iyo Galmudug kan kale xagee galisay meeqa gaadhi weeye inta leeg yahay ujeed inta leeg baa laga leeyahay khatar inta leeg bu Soomaaliya ku yahay saaxiibka Cabdi Raxmaan dhinaca iga fadhiya oo xogta oo dhameystiran haya isaga ayaa wax ka weydiin doonaa duubaha wadalo gaado inta barnaamijka socdo sir waa saaxiib Cabdi Raxmaan soo dhow waata Ethiopia marka la hubay Soomaaliya galisay xagee galisay hubkan hubkan dhawaanahan xogtiisu si hoose u soo dusdusaysay hey mar dawladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in markii Puntland la gelinayo hubka hubka leh hadana koonfur galbeed la geliyay hey hubkii ay dawladdu sheegaysay buu ahaa hey xerad kamerad soo qotay miya? Yaa kamerad soo qotay miya? Maya wuu soo socday xogta ma dawladda loo geeyay oo dhaxdu soo jiray dhaxdu soo jiray isagoo soo gaadhin iyo xogta la helay waa hubkani wuxuu yaalay xerada militariga ee brigade-ka magaalada Goday waa ee caasimadda gobolka Shabeelle xilliga uu kii daniyaalay jigjiga kana halkaas u yaal waad sabab loo dib dhigay in isku mar la galiyo in la rabay yadoo isku mar baa midalba u diyaar ku noqday midna xeerada garab cas u diyaar ku noqday jigjiga midna wuxuu diyaar ku ahaa in xeeradan brigade-ka magaalada Goday waad labada hub oo meesha yaala in hal mar la wada gelinayay cilada kan ka reebtay indhaha caalamka in la kala qarinayay
تاس إلهي بينك جرب لكن هو كان هالكاسو يعني مالنتي دنيا إلى بدأ جاري وبرد هذا كل شيء جاي أو قشي منا قريها منا ورصاص تاعها هالكاسو يعني واتي هو كان هو كدني وحال أجادي كل كي إلى أردن دليل أو حرة جرب عسى كو أجادي لجر غيابه وحي شعب كو برارجين كل كدق مدة باخ يعني أو محام كده هاي إسرصاصين ده مرتماش عسى يجي عيدن كيو ذي لجو أجادي واتي كنا وحال أجادي مجال هذا قرعة جامع وكثر صندق مذا مستحيل كنا حيت رنكا كونفرد أولي بهريك الصوا مركي وسوي استعجي يلا أجادي قرعة جامع وحيس وي ما دشيت كي ما دحجة يبقال يشيت كي ما دحجة يهيران قياستينا وحي لسي ما تهي أما كل دو ذهي دك مدى فير فير أو دنكا كونفرات كتهي وحينا كتهي دنكا قلباتك أما حانو دنكا قرح ودعا يكتهي وبيغن شابيلي وات أو دنكا قرح سينك كما عيا وات مقال هذا قرع جوما أفرتي قاري أو وين وحموله أو قفلين بوتنا الله بيهاي كوا أفر أفر حمولة أفر حمولة وين وما كونفور قلبها قادت مركي كونفور قلبت إلا ما هيني قادت هاي إلاش أتوزي مركي إلا ما هيني قادت هاي وحالة وزي بطلان ما دار هيني وين قادت بطلان ميد بي قادت ميد بلاش بلا قطري حتى لو قريها وين قادتي خساسة اللو خساسة نوال لو صوبس صوبس بلا قول هذا مركي ما صوبس زوجة تا قريه مسي قول يهان إلا ما هيني شيلين كبحيين هاي كونفور قلبت ميل أقالة سو صار لما هاي دولة فدرال كينا وايهن انتي يارد مينو يسود ديني كونفور قلبت وحي اون هادا ان كوة وطلاب هاي وانسي لهاي حال كيدا اوكي هاي دكتنا مالها ودكت هادا دي براوي دولة فدرال كا يا هاي ساتا دكت مركز دي بطلان مدح بنان او قرع عادية بوساسي يهبل يهبل ليه كرماء مامو العالم كا اطورتي وح وحريد يقلانقل عربها أسو قراب تجي إلى إماراتك إلى إماراتك يقول كاس ير أردي كرنا ما يها حرير كذا أجنبي إيش الشيء وإثيوبيا إثيوبيا كذا ما أكون بلا ذاك ونا رمالة إثيوبيا نوح القيم السو وهو كاس أوكي مرك وي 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 كان طيب لا ما هو بق أما حقيقة جنت ما هاي النص إذا رسمي قاعه ولو فريمة فربضن أو إسوع قاري هو بس كوسا من عزجران هو كان ينو جودي تاجنا إثيوبيا إني ودي إنه هانت قرعة شو متاعين يهاي تدك الشعب كه مركي كأن إيدين هوب كان يجاديد كان محيين تدك وحلويري بقول بالله صعدا بقول بالله جوا دا كأيدين وحوى ذا عيل ريجة أنا بقول لك خد نرم وات عيل ريجة آخر جاري أووين عن الليل أنت لو سوق هذا عيد الله ولا لا ولي ما كونفرك بمسو قارن يا جودي هاد ولي منسو قارن قرعة شو متاعينها ولي وقبل كشاف اللي تاعين محل سوق يا مركي إنه قلاهم يا سوق اللي مركب مسدي بطلان بي كفرق بعيدا ودري مسدي توبي عايز سوق اللي توبي ده كفرق البيت وجوكتاي بطلان وح صوين عيدا كذا لادرو توبي عند حد جنين هاي مركب تاني توبي حد بكمالها حق كفرق البيت واحد إذا كذا حق نوتشوا حق نوتشوا مركب ودنكو مالك استوى عيدا كذا نوتشوا ودنك هاي هانو بدون كغل حساب تامي إما أنت عيدا كاي كتكتو عيدا كلا كلو ريجيان ما واحد مركب سيدنا حتى يكولان أم بيكون جلينيا لكن عقل حمد وحي كشيغان ريق ويا بينه وات خطر انت لك باهوب كان كو غدامن ان سوماليا يا ايثيوبيا حالادود وحي كسيسي قيسا مربا مركا دنبايسا ميل خطر وات خطري ميد كميده ويان تاني وحد مودا ان ايثيوبيا اي توس دغالكيده هدا او بلوودي بيادو سو دجستي وات دغالكيده توس بي بلوودي Somalia jeen horubay la sugeysay iyo balinta Masar iyo wax la sameeyeen ee qoladan baxa la oran inay baxaan ay diidayaan waxba la sugeysay laakiin Ethiopia tiimayna wala sugeyn waa toos baa usii qalabaynaysa dadka u dagaalami laha wagna group-ki u dagaalami laha toos baa usii qalabaynaysa waa waxay ka gelisay hadda saddex meelood galmudug bay gelisay oo dadka iyadu rabtay markaa iyada gacanta u gelisay waxa kale gelisay Puntland حكى لي جلسي كونفور قلبت حكى لي جلسي ماشي اللي ده سومالي لان هو يدنا الأرك يا حلي إذا مو علّم كي سومالي لان هالك اللي وده شيء وعيار سمينا يو الله قدر يعيدك سومالي لان
kurka iyo wadeen ay sida Soomaalida oo kalba lagu qaadeen markii dambe garbaha ka ciyaar sida xamaarade oo far soo qabtay ay hiiraan deew way joogan oo hiiraan inay galiyeen la dhowr jeer waa la soo sheegay marka Ethiopia waxay gashanaysaa waxay cabaynaysaa Soomaali kulka cabayso laba labada way leedahay in Soomaali dhaxdeeda isu qaato deenin wax cunay xisho af cunay xisho noqoto oo koonfur galbeed dawladda federaalka uu kala soo horjeedsato waa dhici kartaa natiijo aan badnayn percentage aan badnayn iyo suurta galtay in Ethiopia uu lagula jeedsadana waa natiijada badan iyo sida macquulka ah oo Soomaali hadii la jiheeyo jihayn laayn baa jirta dawladda federaalka ma aynay jihayn maamul goboleedyada inkastoo maamul goboleedyada laftoodu dhaliilo badan leh inay jirto haddana dawladda federaalka dhaliisha ay leedahay ugu weyn maalintii ay meeshan qabanaysay dhammaan maamul goboleedyadu gacanta ku wada jireen deriba maqnayn lafta gareen baan Ethiopia aqoonin ku kalaan way gacanta ku wada jireen jihayn la'aanta iyo maxaan ku dhahay ay kala faquuqa yaa waxba marka in meesha mid ka yiri hadii laakiin la jiheeyo oo dibiga gowrac weesha ku qos qaadata ay noqoto oo madaxweynayaashan iyo hawlahan iyo waxay ku qanacsan yihiin iyo la jiheeyo dadka Soomaalidu waa isku wada fikir waa isku wada wadaniyad intooda badan waa isku wada wadaniyad hal axmar dhalay markii laga reebo intooda badan waa isku wadaniyad waad marka soo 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 gobolada waqooyi Soomaaliland inay Ethiopian xaq jir ahayn looma sawirayo Ethiopiaanki shacabka ahaa gobolada kaliya guryaha ka saaray dadkooda guryaha ka saaray waa reer Burcu iyo reer Geysa boosaaso lagama saarin guryaha Ethiopiaanki Baydhabo lagama saarin Muqdisho lagama saarin Garowe lagama saarin laakiin Hargeysa iyo Burco dhaxdeeda dadkii shacabka ahaa ee Oromada iyo Axmaarada iyo Ethiopiaanka ahaa ee Muruqmaalka ay meesha deganaa yaa la soo saaray farq la soo taagay waxaad ka garanaysaa dunmacaanka shacabka shacabka meesha ku nool dunmacaanka iyo in dadku isku wada fikir yahay in maamulaha muuso oo kale iyo markii laga tago dadku waa wada Soomaali dawladda federaalka laga rabaa inay Soomaalida jihayso waa inay update la siiyo dadka oo la yiraahdo halkaas naga dhowro waata maxaan imaanaynaa koonfur galbeed shirkii kulli uu furmay hadda ujeedadeenu shirka maaha arimaha uu gadaaban madaxweynaha koonfur galbeed si usna awr u tagay jirin buu u tagay garoonku dhex tagay hub badan iyo ciidan badan ayuu ka haystay ciidan kiisa qayb ka mid ahay maray ka baxayeen Baydhabo mid ka mid ah wuxuu duway muqaal u leeyahay meel laga jeeyay ama ka tagayay meel laga nacbiyay oo waxa mar uu la jeedo yaan tagaya oran buu ahaa ayaa dhaxdaas ahana waa kii uu mid kale calankii Soomaaliya intuu iska furay oo kii Ethiopia ku xiray soo xidhay waxaasoo fariimaha markii la fiiriyay maxay ka turjumayaan waxay ka turjumayaan aragti gaabni iyo nacayb dhalinyarada Hargeysa joogta ee waxa ay odayaasha Soomaalida heesti baa dadka qaar u daray haa gurowey ku xintama haa hey Axmaar baa iga xiga haa Hargeysa kuwa jooga dadka nacaybka ay ku ridayaan oo kale yaa deetana maamulkan koonfur galbeed oo dhalinyarada iyo ciidanka nacayb ugu ridaya nacaybka lagu ridayaan waxa weeyaan askarigani wuxuu noloshiisa ka helaa meesha madaxtooyadu shaqeynayo madaxweynahaasi haddii uu meesha ka baxo waxaa la tusayaa inay ka noloshiisii soo dhammaatay sida daraaddeed inuu ama dhinto ama madaxweynaha meesha ku hayuu ku difaaco yaa wiilka la kala dooransiinaya oo irsaaqadiisii oo dhamma inay dhammaatay ahaan baa la tusayaa wuxuu marka wejigiisa u fiiqayaa oo sumcaddiisa iyo wixigiisa dhan u gadanayaa inuu wax kasta oo madaxweynahaas uu ku fikirayo oo isagu muujiyo wadaniyadiisa lama barbaarinin waxbarasho looma samaynin qadiyad waxay tahay iyo waddan waxay tahay iyo calan wuxuu yahay lama barin dareeska uu qabo waa dareeska new booliska ee deegaanka Soomaalida xaggaasa looga keenaa dareeskii ciidamada Soomaaliya ma aha xataa dareeska uu qabo intaa markii laga yimaado dambi ka weyn ma garanayo askari waddan jooga inuu waddan kale calankiisa intuu bartaa ku xidho oo calankii maamul goboleedkan hoos dhigo oo sidaa ku dhaqaaqo oo muqaal duubo oo aan talaabo laga qaadin bal ee haddana safarkii madaxtooyada madaxweynuhu uu gelayay uu kaasi qayb galo isagii oo weliba maxaa ku dhahayay ku faantamaya inuu sidaa yahay calankii Ethiopia kor mariyay calankii dawlad goboleedka oo koonfur galbeedna hoos u dhigay sidaa isagoo ka dhigay iyo haddana wuxuu ku faanay in maxaan ku dhahayay Ethiopia marka waxaan islaaw Soomaali ma yaqaan waa Ethiopia oo badalay calanka koonfur galbeed kas meesha ugu dhufanay Soomaali buu ku hadlay haddana waa tuu noqday
حكلو كسي درن ريح حمر ما هي نعبي ما نعبه كونفور قلبيت بين نعبه حمر كما هدي لكن دولته كل دولته وهي ها لكن دولته دي اللي دولته على اسمه كان دولته مدحوينه حسن با ليش كان دولته حسن دولته حسن هدي تاي هدي احنا عبتها ريح كونفور قلبيت ما نعبه عيدنا ما نعبه لفت قرين بين عكره لفت قرينه شخصي شخصي بي اسكو دعي كران doorashada hadda roob oo hadu yimaad oo meeshan qabsado ma konfur galbeed bala mic isma bedeli si konfur galbeed shakhsi kursiga aan ba isbedeli dhalinyaradan askarta ah ee Cabdiraxiis lafta garay la socota waxaan ku waanin laha ee way degdegeen horta inay joojiyaan iyaga looma socdeen inay joojiyaan hadii uu yimaado ninka la yiraahdo ninka madaxweynaha konfur galbeed hadu yimaado ka aan ba ilaala u noqonayaan iyagu madaxtooyada iyo guriga ilaala ka yihiin hebel kama ah ee ninki farmaajo ilaalada waa ay daba taagna umba xasan daba taagan shakhsi ma ilaalinaya kursiga ilaalinaya marka wariidii ku kursiga ilaashada lafta garan ha ilaalinina lafta garan wuu dhiman karaa lafta garan mushaar buu sayay isla joogan samo kursigaas iyo lafta garan ma siiyo kursiga madaxweynaha yaa siiyay iyaga iyo madaxtooyada iyo shaqadooda iyo xirfadooda iyo ilaalada kursiga ku fadhi lafta garan haduu ka tagana kursiga umba siinaya iyaga lafta garan waxa ma siinay wax reer koodu leh lafta garan oo soo qaaday dukaanka lafta garan kama shaqeeyaan soo kursi madaxtooyada ilaalin iyaga lafta garan waa isku xuquuq way shaqada isku xilibay soo galayaan isku xilibay ka baxayaan isma dulmi karaan waa in sida ay u ogaadaan lafta garan uu tagi karaa wadkiisa aan qaadi kara xilka laga qaadi kara isaga maxaan ku dhahay in istaqaalan karo iska casil kara dana kale u qabsan kara lafta garan wajigiina ku waayna dhalinyarada intaasan ku waaninaya dadka shacabka ahna yaa sawir xun la tusin soomaalidu waa soomaali isjacaylka ha la tuso maalintii kala fogeyn la tusi lahaa lama joogo maanta maalintii waxaa la tusi lahaa in soomaalinimadu keliya atay waxaan dugsan karnaa in la tusaay ahayd marka soomaali meel kasta joogto ha la isu keeno aad u mahadsantahay adiga waxaad daawadayaal qodobkan intaas ku soo gabagabayna tan kulan dambe waxaan ku dhaafanaa siyaas iyo nabadgelyo.